موسو waxaan leeyahay markii lagu la tirinayo carabiya ajabiya gaaliye istaanba kula hayaan soo bax waa talo xumay saakana waa darub xumaydo wax iska celintaadu aad bay u liidatay hanaaminsanahay maanta waxa kugu dhacay inay ahayd waxaad mudnayd dulmiga aad geysatay ana fadi iyo maanta waxaan aaminsanahay maanta muuse iyo dirkiisii dhinacoodii dhulka ogol yahay maantay joogaan halkii een ahayd maanta oo aan talahayana tamar ma hayo shalay oo aan talahayayna tamar baan haynin maan tamar hayana tala maan haynin ilaahay baynu mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey maanta oo aynu marar badan sheegnay inaynu gaadhi doono maalinta iyada ah ilaahayna uu maanta xaqiijiyey run ahaantii kuma faraxsanin kumanaanka qof ee maydka ee yaalla inta u dhaxaysa guumays ilaa iyo laascaanood kuma faraxsanin boqolaalka caruurta ah ee agoomoobay kuma faraxsanin dumarka asayda qaaday kuma faraxsanin hooyooyinka goblamay waxaanuse ilaah ugu mahadnaqaynaa oo aad ugu faraxsannahay inuu jabay kibirkii iyo isla weynidii smoodsiiskii xukuumadda muuse bixi inuu maanta jabay waxaanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa 600 oo qof oo aan waxba geysanin oo isugu jira caruur dumar oo maydkoodu wadhayay kuwii laayay intaa aan sheegay inta u dhaxaysa waxaan aad ilaahay ugu mahadnaqaynaa aanu ku faraxsannahay in intaa dhimatay maanta ay god ka qabanayaan ninkii geeriyooday isagoo goba iilkuu ku gomaama soo gembiyo waxaanu ku faraxsannahay in maanta ay reka dambeeyeen iyo hablo u gudi karo u argudi kara wixii loo geystay iyo gardarooyinkii loo geystay ubadkoodii la laayay dadkoodii la barakiciyey magaalooyinkoodii la dumiyey iyo weliba anafadii iyo aflagaadadii loogu daray cid intaa beenisaa inay ka dambaysay taasaanu alla ugu mahadnaqaynaa kuna faraxsannahay wuxuu yidhi ninkii gebiyey hawa nimay fogaysaba dambaa hoos soo celin maanta waxaan aaminsanahay maanta muuse iyo dirkiisii dhinacoodii dhulka ogol yahay maantay joogaan halkii een ahayd maanta oo aan talahayana tamar ma hayo shalay oo aan talahayayna tamar baan haynin maan tamar hayana tala maan haynin muuse waxaan leeyahay markii lagula talinayo carabiya cajabiya gaaliya istaanba kula hayaan soo bax waa talo xumay saakana waa darub xumaydo wax iska celintaadu aad bay u liidatay waxaan aaminsanahay maanta waxa kugu dhacay inay ahayd waxaad mudnayd dulmiga aad geysatay ana fadi iyo mootsiiskiinay ahayd waxaan aaminsanahay maanta inaad gaadhsiisay bidaayatu nihaaya inay tahay bilowgii dhammaadka adiga iyo xukunkaaga iyo maamulka aad karsiisantayba halkii ay ku dhammaan lahaayeen inaad gaadhsiisay waxaan leeyahay id ciday kunaga ku hadhay hawlahaysaa qolyaha kale ee dulmiga noocaasi haysto waxaad garan kartaan waa hawl la qaban karo hawsha aanu maanta qabanno idinaad qaban kartaan aadna ku filan tihiin taasaana idinku filan tusaa